xafladan aynu caawa isugu nimid ku saabsan raaligelinta iyo xaalmarinta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble oo run ahaantii maamuus iyo karaamo inaga mudan iyo beesha uu ka soo jeedo habargidir oo taariikh dheer aanu wadaagno aynu leenahay dhinacyo kala duwan leh ilaa General Muuse Igire iyo ka hor iyo taariikhihii dambe ee aynu sida gaarka ah u wadaagaynay oo aynu wada lahayn anigu shakhsiyan waxaan ka soo jeedaa saldanad fac weyn oo taariikh dheer ummadda Soomaalida ku leh oo la wada yaqaan oo dhaqan guul ah oo boqolaal sanadood soo jiray leh wixii maanta ka dhacay guriga Cabdi Xaashi dhaqan islaam ma ahayn dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn dhaqan ogaadeen ma ahayn dhaqan madax dhaqameed iyo oday iyo suldaan midnaba ma ahayn ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo beesha habargidirba waxaan codkayga ku biirinayaa oo aan leeyahay xaal qaata annaga dhaqanka aad u naqaan waxaan leenahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad ra'iisul wasaare xaal qaado ra'iisul wasaare raalli ahow beeshaasay xaal qaata raalli ahaada diyaar baanu u nahay gogol iyo madal weyn inaanu xaalka ku bixino waxa soo raaca oo doonayaa inaan ku daro geedi socodka doorashooyinka nin aqoonyahan oo luqadda af Ingiriisiga ku hadlayay ayaa wuxuu ka hadlay wax la yiraahdo gerrymandering oo waxay ka hadashay macnaheeduna tahay doorashooyinka hal qof iyo hal cod iyo sida loo maamulo ama looga maamulay dalka Mareykanka waxaan u fahmin doorashada hadda aynu ka shaqeynaynaa ama ku jirnaa inay tahay doorasho dadban oo doorkoodu ay ka timaado odayaasha dhaqanka iyo beesha kursiga iska leh gudiyada doorashooyinka ee heer dawlad goboleed federaal iyo doorka xafiiska ra'iisul wasaaruhu ku leeyahay oo ah logistics taageero xagga maaliyadda iyo adeegyada kale ay u baahdaan hadba iyo hogaaminta guud ee ra'iisul wasaaraha doorashooyinka uu ku leeyahay khaasatan Soomaaliland uu ku leeyahay xafiiska ra'iisul wasaaruhu waa hay'ad dastuuri ah oo qaran waa wajigii qaranka waa muraayadii fulinta ee dalka laga arkayay ma aha xafiis foojari laga sameeyo mana aha xafiis Cabdilla Shideeye laga sameeyo ama laga shaqeeyo waxyaabahaas oo dhan xaal ayaynu ka bixinaynaa arrimaha doorashooyinka markaa aniga iyo gudoomiye Cabdi Xaashi waa ogeydeen taariikhdii sanadka iyo dheeraadka muranka iyo loolanka iyo kala duwanaanshaha ku dhisnayd iyo aakhirkii halkii lagu soo gunaanaday oo ahayd heshiiskii madasha ee 27 May in kuraasta aqalka sare ee lagu tartamayo aniga iyo gudoomiyuhu aanu soo xulno si siman si loo abuuro 12 xildhibaan sidaas la midana aanu buuxino meelihii ay ka bannaan yihiin 46 madax dhaqameed iyo bulshada rayidka ah ee noqon lahaa golihii dooranayay senatarada aqalka sare hawshaas waanu gudanay waanu ka soo shaqeynay ra'iisul wasaaruhuna waa nagu taageeray habraacyadii 27 May iyo kuwii ka dambeeyay oo ay kiimaka ugu dambeeyay bishii dhaweyd dhacay midnaba meel ay kaga xusantay ma jirto door aanu aniga iyo gudoomiye Cabdi Xaashi ku leenahay sida uu Ridwaan yiri ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore gudiyada inoo dhisan ee heer federaal heer dawlad goboleed iyo khilaafaadka iyo xafiiska ra'iisul wasaaruhu wixii taageero ah siinaya ayaa ku shaqo leh doorashada in la qabto iyo odayaasha 23 ah ee bulshada dhaqanka ee hogaamiyaasha dhaqanka iyo madax dhaqameedka ee bulshada rayidka ku soo daraysa guddiga ee kala duwan inay doorashadii hogaamiyaan laakiin ra'iisul wasaaruhu markii habraacan soo baxay uu noo yeeray wuxuu nima yahay iga xigsada iga caawiya maadaama deegaankii idinku ka soo jeedaan hawshaas waa ka shaqeynay waxaan si halka arkayaa tacaddi iyo deelqaaf iyo xadgudub lagu sameeyay ra'iisul wasaaraha markii uu sameeyay wax la yiraahdo delegation of authority shaqadii bal qaybtiina ka qaata in lagu gafo oo lagu kibro oo lagu tacadiya wax meesha la eg maaha xaal baanan ka bixinaynaa waxaan leenahay ra'iisul wasaare ka raali ahow cabashooyinku way dhici karaan oo waxaan nin weyn oo odaya oo leh beeshayda aniga yaanba la iigu iman hal la ii gaar yeelo faraha hal la iga qaado waxyaabii Cabdilla Xaashi Cali hadda ka cabanayay bay kamid ahayd iyadoo taa la leeyahay
in haddana lagu eedeeyo oo la yidhaahdo waadna hagardaamaynaysaa ama faragelin baad nagu haysaa ama waxbaad naga boobaysaa meesha walaalayaalow ma leeka waa tii xildhibaan intuu soo baxay uu xagaa ka hadlayey oo rabo xildhibaan kale oo ka dambeeya inuu dulmiyo ama ku tacadiyo ayaa meesha taalla khaladku meeshuu ka jira waa la ogyahay cidda tacadiyeysa ama khaladka wadaana runtii Soomaaliya waa wada muuqataa imanka waxaa inoo hadhay 40 cisho oo la yidhi doorashooyinku waa inay ka dhammaadaan 40kii cisho ku dhawaad 10 ku dhadhow waa tageen wax bil aan ka badnayn ayaa hadhay doorashooyinkii dalkan in la badbaadiyo oo la caymiyo oo lagu qabto qof kastoo isku daya ama cid kastoo isku daya doorashooyinkaasi inaanay dhicin oo hagardaamaysa waxa loo aqoonsanayaa inay yihiin qaswadaya loomana dul qaadan doono doorashaduna way soconaysaa doorashaha dib u dhacmaya waxa kale oo raali gelinaya guddiga doorashooyinka ee siid oo shaqo wanaagsan haysa iyo hogaankooda oo awoodii iyo shaqadii iyaga loo gaar yeelay ogolaadayba inay dhageystaan odayaasho la fadhiistaan oo yiraahdaan maxaad soo jeedinaysaan halkeen wax ka bedelnaa halkeen wax ka qabanaa guddigaana waxaan leenahay shaqadiina wata fiid hadday tahay shaqada waajibkeeda idinka saaran ee sharciga wata guddida heer federaal ee doorashada guddida heer deegaan ee siid waxaan leenahay shaqadiina wata khilaafaadkana sidooda oo kale waa inay shaqadooda u wataan oo ay doorashadu socotaa doorasho dib loo dhigayaa ma jirto xafladda codkayga waxaan ku biiranayaa kuna soo gabagabeynayaa ra'iisul wasaaraha waa raali gelinaynaa beesha uu ka soo jeedana waa raali gelinaynaa doorashaduna waxaynu leenahay ha socotee dib yaanay u dhicin soo maaha dadkani doorashay u taagan yihiin waa doorasho doon doorasho diid maaha la ismana dulmaayo la iskumana tacadiyaayo la iskumana xadgudbaayo waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi